liiska aan wareejinayo waxaa ka mid ah shaqaalihii rayidka ahaa ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaalaha kumeelgaarka ah ee madaxtooyada, waxaa ka mid ah shaqaale la yidhaahdo shaqaalaha isxilqaan oo iyaguna madaxtooyada ka tirsan intii imika muddadii dambe. Liiska deyn kooban oo madaxtooyada lagu leeyahay, profile ay waaxaha oo dhammi leeyihiin oo document badan ah isagoo kaasi electronic ayaanu ku wareejinay imikana aan hanti dhowrkana ku siin doono. Liiska hantida madaxtooyada, madaxtooyada waxa laala waxay hanti haysato waxay leeyihiin nambaro wayna tira kooban yihiin, liiskeediina waa wareejinaynaa. Waxaan wareejinaynaa shaqaale raacay madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi farmaajo oo u shaqayn doona si dadban madaxtooyada uga tirsanaan doona. Waxaan gudbinaynaa ciidan ilaala ah liiskooda oo raacay madaxweynihii hore oo iyaguna madaxtooyada ka tirsanaan doona laakiin si dadban u shaqaynaya. Waxaan gudbinaynaa liiska gaadiidka madaxtooyada oo aanu gaar uga calaamadin doono ciidanka iyo madaxweynaha inta raacday oo ah gaadiid kooban aanu gaar uga calaamadinay. Waxaanu isagana wareejinaynaa waxqabadkii bishii January ilaa March oo electronic ah oo big document oo printerka aanu runtii uu hadda noo daabici waayey laakiin isagu ku wanaagsan electronic lagu wareejiyo. Structure-ka madaxtooyada inta waaxooda ka kooban tahay iyo qaab dhismeedkeeda isagana waa wareejinaynaa. Waa inihii aanu horena ula kala wareegnay, haddana iyadoo hanti dhowrku joogo aan doonayna inaan la kala wareegno agaasimayaasha iyo shaqaalaha inta halkan ka joogta oo ah madaxdii iyagana dee waxaanu markii horena ku dardaaranay, haddana aan kula dardaarmayaa in ay madaxda cusub iyo chief of staffka cusub iyo ku-xigeenadiisa si wanaagsan oo soo dhoweyn leh loola shaqeeyo, hawsha loo fududeeyo. Maalmaha hore waa aad bay deni soo maray unbaa garanaya culayskeeda, iyo runtii madaxtooyadu waa institution aada u ballaaran oo qofku aanu muddo kooban ku wada baran karin ama aanu ku koobi karin. Laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin waxaynu haysanaa oo madaxtooyada jooga agaasimayaal aada u koran oo competent ah oo dad mas-uula. Anigana runtii markii aan imi aad ii gacan qabtay oo aan wax fara badan shaqadoodii ay ka adag yihiin ay ii saamaxday inaan markaa aniguna ka jabgareeyo oo aan la qabsado. Waxaana rajaynayaa inay agaasimaha cusubna sidaas oo kale agaasimo weliba halkuu kaga beegan yahay uu kaga filaado inta uu agaasimuhu barnaamijkiisa iyo qorshaha uu madaxtooyada la damacsan yahay iyo horumarkiisa soo bandhigayo ee uu la wadaagayo. Marka koowaad waxaan u mahadcelinaa agaasinkii hore madaxtooyada qaranka. Waxa aan rabaa inaan idhaahdo shaqo qaran ayaa soo qabateen qarankana meel kale oo kasii muhiimsan ayaan rajeynaynaa insha allah inaad uga shaqeyn doontaan oo shaqada qaranka halkeeda aad kasii wadi doontaan. Waxaan rabaa inaan ka mahadceliyo sidii wanaagsanayd muddadii lasoo dhaafay aad u maamusheen madaxtooyadii qaranka, shaqaalaha iyo guud ahaan shaqadii mataqaana dowladda baad u soo wadeen. Waxaan annagana rajeynaynaa insha allah inaan meeshii kasii wadno oo shaqadii dowladda halkeeda ay kasii socoto, gaar ahaan xafiiskii madaxtooyada shaqadii dowladdu u haya halkeeda ay kasii socoto, shaqaalihii halkeeda mataqaana halkooda ay shaqada kasii wadaan. Waxaan u ballan qaadaynaa insha allahu inaan mataqaanaa aan si fiican u wada shaqeyn doono haddii alla idmo sidii adinkaba u wada shaqeyseen. Waxaan kale u ballan qaadaynaa in ma aragtay aan qofna lagu dulmin doonin shaqada, isla markaasna qolo cusubaa timide qolaa baxaysa aanay ahayn dadka oo farsamayaqaanada ah oo waaxyaha xafiisyada mataqaana xafiiskan ka shaqeynaya ay shaqadooda sidooda u wadan doonaan ay noqon doonto waxa la isku abaalmariyo qof walba iyo shaqadiisa iyo sida uu u qabsado haddii alla idmo. Meeshaas iyo taladaas iyo dardaarankaas ayaan isku ognahay. Agaasimo maxamed dheere si gaar ah ayuu ii orient gareeyey asbuucii lasoo dhaafay, si gaar ah mataqaanaa isu wareysanay oo ma aragtay talooyin badan iga siiyey xafiiska, iyo dabcan waxyaabihii mataqaanaa usoo qabsoomay waxa hadda mataqaanaa u qorsheysnaa iyo culeysyadii jiray meelahay ka imaanayeen iyo sida loo xallin karo ayuu talooyin badan iga siiyey. Adinkana waa ku mahadsantihiin xafiiska hanti dhowrka qaranka oo goobjoog ka ah
شقده عن متقن قرن ما تدعينا سيدو كلا مركن إن شاء الله وحن رجينا دولد هرسعد له أو هلكي هاد الجوكتي متقن لجسي قادو وحلوسي درو أو ما عرقتي مرك ما أنت أن ورجينا مال هلكان كسيفي عن سيدا حد إيه تاي كسيفي عن أو دب عن وحي هرلا سو قبتو ونعكسنا وحلوسي دري ليسك إن أن ورجينا يو وحكم ده شغاله رايد كها إما تحتوي ده وحكم ده شغاله كميل جار كه إما تحتوي ده وحكم